gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Buurama mudane Saleeban Xasan Xadi iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buurama ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah haweenweynaha ku dhaqan magaalada Buurama kuwaas oo u guntaday sidii ay iskaga kaashan lahaayeen in loo caawiyo xaafadda Sheekh Cismaan oo ahayd xaafadii roobabkii dhawaan ka da'ay magaalada Buurama ay soo gaadhsiiyeen waxyeelada. Waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Buurama mudane Saleeban Xasan Xadi waxaana ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Buurama in ay kaga daydaan tallaabada wacan ee haweenkan ay qaadeen isla markaana ay ku caawinayaan xaafadda Sheekh Cismaan. Sidoo kale waxaa bulshada uu ku booriyay in ay ku caawiyaan xaafadda Sheekh Cismaan dhagaxda sida sharci darrada ku teedsan jidadka hareerihiisa, taas oo maalmihii ugu dambeeyay maamulka golaha deegaanka degmada Buurama oo loola ay dhagaxda ku ururinayeen. deegaanku u sheegay ee ay ahayd inaanu wax ka qabanno dhibta weyn ee dadku marxaati ka wada yahay ee biyahaasi dad mareenka ama dhibaatada ku keenay dadka waa dooxii seeraha halkaan joogno waa dadkii u dhibaateeyay roobkii nimcadii inoo daaday maantii dhaweyd bulshadii oo ku baraarugtay horumarka loo horseeday ayaa maanta waxay markhaati ka tahay dadka siday uga go'an tahay inay bulshadooda wax u qabtaan. caradaad arkaysan waxaa soo rogay dumarka walaalihiin ee halkaa jooga iyaga oo ku farxay fikirkii wanaagsanaa ee aanu soo bandhignay ee aanu doonayna bilicda magaalada inaan wax kaga qabanno ee ahayd inaanu wadooyinka dhammayna furno oo aan ka furno ama ka gurno dhagxaanta wadooyinka xidhay siday u dhammaystiran yihiin. waxa ku xigi doona iyaguna geedaha sida sharci darrada ah looga beeray wadooyinka. walaalihiin baa u baahan dhagax wadadaas ku xidheen. walaalihiin baa u baahan inaad ku caawisaan halkii uu kuu hor ool lahaa iyadoo xabaal faaruq ay tahay meesha. wadada briishka seeraha looga tallaabay inta laami ay noqonayso waxaanu ballan qaadaynaa ka gola deegaan ahaan ilaa ay wadadaasi dhammaystirmayso inaanan faraha ka qaadin. waana hawl aanu horoo bilownay taa maanta aan bartan kaga jirno. maanta waxqabadkaas waa tii bulshadu ay bilowday. markay waxqabadkaygu u arkeen inuu yahay macquul iyaguna ay nagu daydeen ay bilaabeen fariintoodana waa u marin doonaa kolley bulshada ee bal inta aynaa iyagu odhan xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Cabdi Cismaan baa isaguna. sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mudane Cabdi Cismaan Dhagaweyne oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buurama iyo qaar ka mid ah haweenkii kusoo deeqay deeqdan waxaana ka mid ah hadalladoodii. runtii aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa gaar ahaan iskaashatada gaadiidleyda iska rogooyinka oo runtii qayb libaax ka qaatay hawshii maalintii dhaweyd ee gurmadka ee wadada iyo inay mar kastaba heegan u yihiin waxqabadka ama waxii horumar ah ee laga sameynayo magaalada ama degmada Buurama gudaheed. waxaa kaloon mahad ballaarin u celinayaa haweenweynaha degmada Buurama ee iyagu iskood iska soo xilqaabay ee walaalahooga dhibaataysan markii ay arkeen iyagu isxilqaamay ee nagana aqbalay codsiga iyagii ahaa in bulshada iyadoo isku tashato oo ay wixii karaankeega iyagoo isku caawiyaan. aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. waana hawl aad loogu farxo, waana ku garab taagannahay, waana gacmanaba wada jirba wax ku qabtaane iyaga oo annaga ka gola degaan ahaan iyo haweenka iyo raggaba dhammaanba bulshada gobolka degmada Buurama. waxaan ka codsanaynaa kuwa dhagaxa guryaha hortooda dhigta ee kolkay godka ka qodan godkii maxaydaanay soo hordhigay ciidiisii ee ku wareejinaya meel aan munaasib ahayn ee dhagaxii guriga quruxda badan leh marka la dhisa lagu horkuusay. waxaan leenahay war ugu soo deeqa walaalihiin, annagoo ka gola deegaan ahaan meelma geynayno, ka dhibaataysan iyo meesha dadweynuhu ay leeyihiin unbaan geynaynaa. wax dana oo gaara oo ama ay maamulka golaha deegaanku ay ku fishanayaan ama gaar ahaanba annagoo aan meel geysanayna ma jirta waka halkaasoo kale ee u baahan ayaynu wax kaga qabanaynaa. walaalihiinna u baahan baan iyaynu ku taageeraynaa guryaha daaradaha dhagaxa lagu guray. waxaan leenahay war ku soo tabaruca walaalihii na dhibaataysan. waana ka baxayaa, waxaana idinku soo dhaweynaynaa haweenweynihii oo idinla hadli doona. waa la isku keen eegayaa, bal waxaan isku qabanno iyo waxaan isku tarno. annagu markaan ayaantii dhaweyd ay reer Sheekh Cismaan cabashada soo muujiyeen, ay maayirka la hadlayeen, ayaan halkaa joogay oon eegay. marka waxa weeye maayirkii dareer Sheekh Cismaan way qabsatay oo waxa la nidaad qaaday xunba ciskay baa leeyahay. markaa maayirkii ku cabanayay dee maayirkii waxa weeye isaguna waa kan cararee dhagaxdii aqalada hor taallay, yidhi aad dadkii ku caawisay, dhagaxdiina dadkeen walaalaheen ahaa way diideen inay ku soo caawiyaan maayirka. waxa weeyaan
دول كينا اسبدل بعد عاي ده دولة عصبة دجانكم عصبية مركا دجان كي عصبة هذا إنه قرب شو سوينه وحلق قبل وينه دجانك عصبة حقوه حكا كينا يا ده معركوا حكا صعد هذا مركا أنا جوه هبين كي أنا أركي ما يركي ولا جوه عوضي لكن ده أحد إنه لو ديده دي. وسيحن كروي مركا أنا وكل جي وأنا سمع ملاي شارك أنا ورجع قبل ما شارك هيجا ما هي الله بنا واحد تقول لي جنب هايس عوسا ودنك حلقي قبل شري أو إسقولان هايس عوسا خد سنك ما ترى وابا أنت هنا ده أنا عاون نبي تري ما هيدك ولا لي هنا ونقرب شو أقصنه ده جان كي عصبة يا إما كلا س لش لسود شيء أنا جاي جاي تاتر إذا كرسي أبو ما يركي كفرست ورقات عندنا والله ديبي قال يبوك طول حياة وعي هاي مركي ده بدل دعي وعين مضي إسقرب شو أقصته أنا وصان أوكعي إسلام كله إسقرب شو أقصده وحن أقول باقي يا ضدك الدقمة بورمي شو جاي ولا عليه هنا رق يضم ربع إنا الله شقينا دولة دهوس إنا وحلق بنا دولة دهوس إنا ودنا كمدين وحلق بنا أيان أنا أقول مكها كبرنا يا قبل كاود الله محي هذا قرد سنا كانوا أنا أول بس كان قصد أول كي جاهين عربنا إنا عن طريق كذا أباب الكي جقلا أنا محي ماشي اللي بمشي كت مع طبعا هرسات كحانو ونهو يوين كي أول بقى عنهين قلت لي أنا ليش أسكرنا أيان ما أنت كبرنا يا أوين كقبل كاود أنا لا حقينا يا حمتينا يا مالكينا قبل ما شيء جل السنة دكان كانوا يهيا هن خرقان علينا أنا كمان هذا كوكو سيدران وقت كده ما أرتني دو يهيا وحلا يهيا قايب حالنا على يرا مجال ده قايب نوح على يرا بتقرب على يرا لبدي قايب هذا ما شيء بدي هاني تلاص سمايا دولة دوسر لقوا حرا سيدو ناكسن كعمتي أقرب كلا يسكو خبصدو ما شيء وحي هول قبنا كرا لقى خبصدو ودن كينا وحوقا قبنا أولادي وحوقا ترى عندك كينا حوقا دنيرة وحوقا ترى كينا ما تدات بقارة وحوقا رونا دار هداي تاي دوني هداي تاي قرب سيا قام عن سكوا ضيا لنا أيان دوني ين هواين كم أنت قبل كأوضة لنكو كوب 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 جاجين أيام كرم دا جحا أو ما أنت حفظا هوري على شلة تمسكيت كلك الشيء ين أنصار قادرنا أو ما أعرف إسلام ولا بعد دا جحا أنصار هرتو عبد العزيز عبد الله شبكة دورار كيبورما نيوز مقالة دبورما.